maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballan qaaday in wax ka qaban doono xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha magaalada Baladweyne. Siduu warbixin arintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibrahim Siyaad. Kormeerkan uu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan maanta uu ku tegay qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Baladweyne ayaa salka ku hayay uu ka warqalka duruufaha haysta qoysaska barakacayaasha ah, kuwaasi oo qaarkood ka soo barakacay abaaraha ka jira Bay, Bakool, Kilinka Shanaad iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaara ay ka jiraan. Dadkaasi ayaana ku biiray barakacyaal horey ugu sugnaa kaamamkaasi. Horjoogayaasha kaamamkaasi iyo dadka barakacyaasha qaarkood ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka dhibaatooyinka haysta qoysaskaasi barakacyaasha ah iyo kuwooda ugu daran. Wax ay haystaan waa ilaahay horta malaha baahi oo maxay ahaydi oo gaajo biyo maxay ahaydi dhibaato aad u badan haysata. Guri ma haystaan, waa dad iska tabacleysa, waa dad qaxooti oo maxay ahaydi meel walba ka yimidi oo hadda xitaa qaxooti cusub oo dhinacaan ka yimid xitaa waa nagu jira oo dad iska soo qaxo baahi kala yimidi dhinacaan oo magaceed maxay ahaydi Luuq Jeelo iyo dhinacaas Tiyoglo ilaa dad ka yimidi waa jira. Intaasoo dad ayaa meesha aan ku haynaa baahi, dhibaato, rafaad, gaajo, biyo la'aan, intaasoo dhan waa na haysaa. Waa dad masaakiina waxba ma haystaan, dhulay tabcadaan ma haystaan, xooggoodaas iyo guryo milaastaan macnaha ay ku nool yihiin waxba looma qabto, waxbarasho lagama caawiyo, caafimaad lagama caawiyo, macluulaa ka jira. Ninkii xoolo lahay xoolaheedii ka dhammaadeen, ninkii beer lahay beertii webigii la waayey, kii intaasba haysanin oo weligiisba macnaha xoog ku noolahay maxaa malaysan. Waxaan codsanaynaa maamulka iyo hay'adaha samafalka dadkaas inay il gaarna ay ku fiiriyaan. Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo dhankiisa warka qaatay ayaa tibaaxay in dhowaan gurmad deeq ah oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay soo gaari doonto magaalada Baladweyne si loogu caawiyo dadka barakacyaasha ah. Meelo aan ku tagayo kaamamka ee ku yaal magaalada Baladweyne maanta waxaa ii suura gashay xaafad Huludaad inaan imaado dhanka Hilaac. Heegan wiil waa ii dhiman tahay. Waxaan ka soo bilaabay Tabakal Tuu, kaam Tabakal Tuu waan ka soo bilaabay. Waxaan ku xijiyey Alla Aami, waxaan ku xijiyey Dayax, waxaan ku xijiyey Alla Suge, waxaan ku xijiyey hadda Iftiinaan joogaa. Laba kaam kalena horeyaan usii marayaa. Marka kaamkan baahidoodi markaan fiiriyey waa isku mid. Baahidi waa hooy lama haysto, hadda waxaa lagu nool yahay, waxyaabahana lagu nool yahay. Waa lama dhihi karo, IDB meeshaan lama dhihi karo, maxaa yeelay waa yacni meel habaysan maaha, tuulooyin rasmi maaha. Hooygii waa kalitaan, cunto iska dhaaf, biyo iska dhaaf, maacuun iska dhaaf, caafimaad iska dhaaf. Marka ujeedadeenana waxay ahayd marka inaan u guurgalno aan qiimeyno baahida ku jirta gobolka Hiiraan abaaraha, gaar ahaan magaalada madaxda Baladweyne intay la eg tahay. Dhibaatada xaggay dadka kasoo qaxeen ay ka yimideen kala yimideen, baahidooda maxay u badan tahay. Marka qiimeynay ahayd, waana rajeynayna insha allah maalmaha soo socda gobolka waxaa soo gaari doona mucaawana fara badan soo gaari doonto. Dhanka dowladda nooga imaan doontaa dowladda dhexe, dhanka waxay nooga imaan doontaa dowlad goboleed Hirshabeelle, dhanka waxay nooga imaan doontaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, dhanka waxay nooga imaan doontaa hay-adaha samfalka ee gobolka ka howlgala gaar ahaan magaalada madaxda Baladweyne, dhanka waxay nooga imaan doontaa ganacsatada. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka inaan sii qiimeyno baahida aan sii ogaano. Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalasan TV, Baladweyne.